ومظاهرات أي ساكن مجاهد الجبلة كسمين يين قار كمدة أرتيدا دقت الدوسي قصرة قلح قارة هان فصلة أفراد قوبتي مظاهرات كاسي كس عني يي أو هيد وزارة وحبرشة جوبل كجبلة هرتيدا يا واحد درتدي بسو قاري عيدا كمان كجبل كجبلة سياي ودتشيان حالة دا كواسي وديكسن يي رصاص أي كروري ديان أو أي كوكلا كحين يان أرتيدا ني مظاهرات ياش أها mid kamida ardaydi mudaharaadaysay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu noo sheegay in ay ka cabanayaan maamulaha dugsigaasi waxaan ka cabanayaa maamulaha qaar galaaskayga kala saarna ku karinay macallimiinta ay isdaayay inaalo farna aan helay farna aan lahayd ayar waxaan xiranay shaarki goolki gudi maanta dugsi dowladeed ma dhigay waa isagu ya hadii aad aragto waxaan qabanayaa dhalka sidii galaaskayga lagu fadhiyaa lagu leeyahay arday isagu ma jeen waxaan ugu dhigayayni isuu seenu jirin macallimiinta nigaan walaal xisaabaha macallimiinta ma yeynayaan isaga la xisaabtanayo marka waxaan leenahay tii xisaabaha la helo ay arfar maanay waxaan ka codsanahay inaan damaanad sida xaq qaban maadaan geestooda iyaguna waxa arintaasi ka hadlay oo aan wax ka weydiinay mudaharaadkani iyo waxa ay kala socdaan gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Gabeel iyo maamulaha dugsiga Qalax oo ahaa maamulihii ay ardaydani ka cabanaysay waxna yiraahdeen wadarkiisa saaka oo saad sheegteen hoggaan ardayba soo baxday ardayda soo baxday ma jirin wax cabashada dugsigu si fiican buu shaqeynayay oo hawliisu way saxsanaayeen ardaygu wax weyn nidaam buu leeyahay nidaamka wuxuu leeyahay wax weyn ardaygu hadduu wax ka cabanayo waa inuu marka hore isaga maamulisha ugu gudbiyaa wax iska cabanayo maamulaha hadduu ay xitaa ay jawaab ka waayaan de kormeerka iyo mas'uuliyiinta kale waxbarashada xafiiska waxbarashadu wuxuu u taagan yahay waxbarashada tayeenteeda iyo dhismeega ayrna yimaadaan bay ay saaka markii ardaydu soo baxdeen ogaanay halkan baan isku weynay waa ku xafiiska hor yimiday markaa sawirada ka qaadiseen wax alaala waxay haba yaraateen noo sheegeen ardaydaasi ma jirto cabashaa oo ilaa hadda ay noo sheegeen inaan maqal haba yaraatee ardaydaasi waxay ka cabanayeen iyo wax jiray toona halkaa unbaan ku bareerunay ardaydaasi iyagoo jooga marka taasi waa bata aanu baadhayno sababta ay ardaydaasi waxay ka cabanayeen ay marka horeba u soo gudbin waayeen waana la baaraya kana hor dhicmayno arday baa xiladu oo saldhiga ku jirta rasaasba loo adeegsaday saaka qaar ka mid ah hadlihii iyo inamadii mudaharaadi wadada dhexdeeda lagu jiirjiiray waa arday cabadaysa arday rasaas loo adeegsaday anagu waan joognay meesha anaga la hadlaynay ardaydu way dhageysan waayeen markay dhageysan waayeen wax kasto qalqal keenaya waxa weeyaan dawladdu talaabada ka boombay ka qaadasa marka jawaabteedu waxa weeyso waan ardaydaasi loo adeegsanayo looma adeegsanayo wax loo adeegsanayo anagu ma naar keenine ardaydu wax weeyaan nidaam bay leeyihiin waxaasina waa la baaray ardayda waxa waxan keenay xaaladdaas waa nagu degdeg waxa jirtay maanta xaalad daayar ee fudud baa ayaa jirtay oo aanu maqalay runtii iskuulkan waa ogtiino waxbarashada dawliga ah imika in kor loo soo qaado oo tayadeedu kor u soo noqotay ardayda markaa wixii tabasha ee jirta annagu waxaanu diyaar u ahayn inaanu xalino laakiinse mayso marin nidaamkii ardaynimo iskuulkan iyagoo waqtigii nusu saaca ahaabay ka soo baxeen wax cabasho waqtiga iskuulka ka jirtay oo inoo soo gudbiyeenna may jirin adigaya kugu soo wargeliyey maamule inuu mudaharaad jiro oo arday halkaasi ku mudaharaadayso ardayda waxay soo wargeliyey bilayska ay soo wargeliyey high schoolkana saaka waxaa loo dhiganay si caadiya intii dambena xiisaduhu waxay noogu socdeen si caadiya waxa kale oo aanu isku daynay inaanu la xiriirno laamaha ammaanka gobolka Gabeel si ay nooga warbixiyaan arday ay xirxireen oo ahaa kuwii mudaharaadka dhigaysay waa maxamed cabdi cumar maxamed oo warka warbaahinta SBC gobolka Gabeel